مين يا مسلمين ولا الإساق أو فيديو كان شير جري وهو يسوع ماليين ويل كذا أيات سدان كجحن وصنيو أو سرير كسارن عليك ما أنت عارف ما أيات خبتها وعكاك بانت إناد عاويسو صدق هذا بحسو إلهي درتس أو بحسو سئات أقول لي بانت مالين تخيامو وات أركي ساعني واتضع أي مريسو هو يدان سو ماليين وشير جري صاحب هذا هدي عدو حبقو خبكرين هل دولار نص دولار oo aad ku sadaqaysato hooyadan oo wiilkeeda sidan ugu dhibaateysan yahay ajir ayaad ka helaysa waad dareemi kartaa hooyo Soomaaliyeed oo wiilkeeda ka xanuunsan yahay dibka ay marayso ya Allah ilaahay u gargaar qof walba u gargaar qofka dhibaateysan ilaahay u gargaar qof walba oo dhibaateysan ilaahay u naxariisa dadkaada waad arkeysa sidan ayuu u dhiban yahay sariir ayuu dul saaran yahay ma soco karo mana hadli karo wax ma cunayo wax ma cabayo naafo waaye ilaahay ayuu u baahan yahay ilaahay ka sukoo maanta adiga ayay garabkaaga baahan yihiin qoyska sidan u dhibaateysan qof walba muslim ah waxaan ka codsanaynaa si xushmad leh in hooyadan uu kaga farxiyo isla markaana muuqaalkeeda uu sheer gareeyo si uu meel dheer u gaaro sidan ayay la tacaaleysaa waad arkaysaa lugihiisa waad u jeedaa gacmihiisa waad arkaysaa wajiga daruufta iyo dhibaatada iyo xanuunka ka muuqanayo walaalayaal waxaan ka codsanaynaa inaad caawiso walaalkaaga dhibaateysan yaa Allah hooyadan sidan ay la tacaaleysa sidan ay u murugsan tahay wiilkeedii curadka ahaa ayaa ka xanuunsan waad dareemi kartaa sariir ayuu ka saaran yahay garab ma haysato Allah ayay garab kaga baahan tahay Alla ka suko shacabka Soomaaliyeed ee qof walba muslim ah ayay garabka doonay waxaan ka codsanaynaa cod dheer iyo cod gaaban inaad u naxariisato qoyskan ilaahay dartiis ku caawi sadaqada baxso haddii aad waxba awoodin u sheer garay hal doolar nus doolar shan doolar wixii aad awooddu ku sadaqayso lambarka shaashadda ayuu kaaga muuqdaa waa cato sharay oo idinku waaninay inaad u sadaqaysata ilaahay dartiis een daawadayaal sida aad arkaysan waxaan ku suganaa gurigan oo ay ku nooshahay maamadan wiilkan sidaan ugu xanuunsan yahay sariirna ka saaran yahay naafana ka yahay dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaayo waxaan ka codsanaynaa in qoyskan la soo garab istaago oo la soo caawiyo qof walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido een haddii aad waxba u qaban karin xitaa inaad muuqaalka sheer gareyso oo saaxiibadaada aad gaarsiiso hirab hooyadan sidan ay la tacaaleysaa cunugan oo ay iyada dhashay kana dhibaateysan waana agoon aabihiisa uu ka maqan yahay marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ayaa laga codsanayaa inay soo garab istaagaan la soo caawiyo si ilaahay dartiis ah wax aad baxsanayso waxaa wanaagsan inaad si daacadnimo ah oo alla dartiis ah aad u baxsato soo dhowow magacaada بسم الله الرحمن الرحيم مقعي وامريما محمد حسن كنول دقماذا هودان نوحا أشيغا يا ددوينها إنو إقادي باتي سنة عينو قان مدلح إي طبان سنة آن لا تعالى يي دالك قوديه سميلا نكتاقين مالهان وحا إيه هاري وادي بدو بس ما يقصن وحنو شيل لح إيه طبان سنة أيه هكاس سبتالة وقودا محيكونا waxaad dhahayaan wax looga ma qaban karo wadanka ayay waa sidaas socod kara socod iyo fadhi iyo garasho midna ma lahan ayay mahadla hadal ma lahan ayay waa kaasa waxaan ka codsanayaa inay garab igu siiyaan sidaan ugu qaadan lahaa wadanka Jarmalka oo lagu sheegay inay taalo baaritaankiisa laga heli karo waa kaasa lacagaha ku baxay ma hor wallahi ma yara lacagaha ilaa labaatan kun aa loo sheegay liiso sheegay ayay lambar ma leeda si fiican ha ma akhwa furaha saddex ayay lixdan iyo shan ayay konton iyo lix ayay soddon iyo lix cili markala furaha waa saddex ayay lixdan iyo shan konton iyo lix ayay soddon iyo lix daawada ya lambarkaas ayad ugu
kartaa wax alaala wixii aad ugu talagashay shaashadana waa soo saarayna hal dollar nus dollar wixii aad adiga ku saacidi karta inaad ku saacido waa dareemi kartaa hooyo wiilkeeda sidaan ugu xanuunsan 16 sano haddana aan shaqaysanin aana awoodin lacag ee isbitaalku geysa marka dhamaan walaalaha muxsiniinta ah ayaan ka codsanayna inay soo caawiyaan walba wixii uu ku saacidi karo uu ku saacido haddaa waxba u qaba karin xataa inaad shir garayso 20,000 maanta soomaaliya way bixi karaan dadka daawanaya muuqaalkan 20,000 ee ugu horeysa ee daawanayso min hal dollar haddii ay u soo diraan hooyadan sidaas ayay ku helaysaa lacagta ay u baahan tahay oo ay ku safreyso hal dollar oo aad walaashaada oo wiilkeeda ka dhibaataysan yahay aad ku caawisina waxba kaama dhibaysa maalinta qiyaamo ayaad u baxsanaysaa adduunka waa lay tagaa waa saaxiibkiina cato shir cameraman mukhtar gado durdur meedi ayaa nagala socoteen waxaa rajaynaya inaad ka soo jawaabto inshaallah.